مشرح الدبان قلها الدقان كدقمة بوصاصو عبد الرساق أحمد قلدون وهذا حقيها الدقمة بوصاصو أيها الشعيي إنو يهي مشرح التاقن قلها الدقان كدقمة بوصاصو ونا ترتمي دونو دوق الدقمة بوصاصو مناسبة دنوحو كسو بندقاي أود تاقيري ياشيسا لما عندك كسو قيب قلي أيها الشعيي إني تاقير سيهن مشرحا يؤركو كترتمي يؤكاه حلباني هدي آنو نهاي دلين يرادا جيلك حافظ مانت جوجا إسبورتيسكا إن أنا أديك النهاي غرب كاغا أتكنا أنا كسين دونه وحبسي بدي مايو أدي أدمان وفرح سنة هم لا دين مانت مرينو يوم أنا مشرح لنا ما دحوينا عم بلر من مانت سيدا دقة ما دحوي وده غير وده غدا وين بيكو كردا الحمد لله رب العالمين عدود عقله إيه علمي بواكو كردينينا وانا لابنا كرب تاقن إن شاء الله بالملله الكريم وانا نينا نآمن سنة هاي إنو حقبان كرو كونا قنع سنة كونا كالسون هاي قرب كسانة تاقن صغير يا كبير بهديلا هاي إدمو حافظنا نفس البحبة وصومر إياه مقاردنا وحاوية ما بكلي حكتا وانا نبعناها تدكو بابو سمينيه وحاوية مدحوة لا وقال ما يسكد يا طوق مقالو مركا واكو سودة وينينا قعما فرن بانكولينا هاي سودة واو حقبت في عن dalin yar iyo waayeel iyo intaba ku kalsoon waan ku soo dhawayna welcome please xukay ku soo dhawow himiladaada waan soo dhawaynaa qofkuna inuu heeks leeyahay oo fiisan dheer leeyahayna aad baa loo ugu baahanahay qodob ahaan aniga dad waxaan hayaa 86 qof ah oo aniga igu matala oo codka meeshan dhawmariyo marinaya saacadda la joogo waxa ku rajeeyay xogaya dawladda hoose يعيد مسؤولك وقضب مركان أركي أفكار تيسا هملادو ليا هاي يأورك وكشر حي هاي وحقبت كوقب تيديغانك يو بطلان ودن وسود وين نأورك دات كان هيا نوحكو رجينا يا كل حوغ يوحو ليا هاي قد وقاري قد قاسم كو رجينا يا dibba waxa uu soo laabanayay mowduuciga muhiimada koowaad ee xaafad u baahan tahayna de akhyaarti culimada hore ay sheegtay waxaan u baahanahay hal qodob dhalinyarada xaafada kulli xaafadu ma kala soconaa waxa uu baahan tahay in dadka laga warhayo dhalinyaradu shaqo ma haystaan shahaadaan wada haysana wada PhD iyo master dadku shaqo ma haystaana bal halabuurka shaqada aad door weyn u siiso oo dhalinyarada shaqo abuur u sameeyso hadii aad ku guuleysto xilka raadinaysaa ugu dambeynna geldoon ayaa sheegay inuu doonayo inuu wax badan ka qaban doono baahida bulshada xaafada uu ka tartamayo iyo guud ahaanba magaalada Boosaaso aad waxaan ugu faraxsanahay inaan caawo in kala soo qayb galo xafladan aad igu marti gelisen oo lagu maamusay taageeradayda xildhibaanimo masharaxnimo aniga runtii waxaan ka sharaxnahay xaafadan waxa farxad weyn ah dadkii caawa codka aan ka rabay oo martida u ahaa inaan hortaagnahay duruufahoodii iyo hawlahoodii horey aniga waxaan ka mid ahaa madaxda mas'uuliyiinta degmada laakiin waxa laga yaabaa wax badan oo cabasho ah oo xaafadan ay la timi ama meesha ay keenayaan inaan wax badan aan ka qaban ama aan si fiirinay laakiin alla mahadis weeye hadii maanta xilalkaygii uu ku xirmay inaan idin keenay dhageysano xilliga inay soo tacjiilo inay ku imaado xafadii oo in wareysto inay dhageysto dhagahan inay daadajiyo bal halka wax ku hadlaysaan aan dhageysto waa la mahadis ilaahay mahadis weeye iyo isbeddelkan ay keenay xukuumadda hadda jidha gaar ahaan xisbiga hormuud ka yahay ururka hormuud ka yahay ka in la tartamo sababta ay imaanteen ima imaadeen xogeyo ahaa tagmada joogay jiray caawa idinka martiinahay caawa idinka martiinahay walaahi mahadis weey marka waxa way horta wax qabad badan wax badan ba sheegteen aan umar koowaad waxaan ahay musharax xubin xildhibaan golaha deegaanka xubin xildhibaan oo golaha deegaanka muddo hadda wax maqlaayay dadku wax isleeyihiin ninkani musharax ma aha oo dadka waxa loo sheegay musharax ma aha caawa waxaan tusay inaan musharax ahay xubin xildhibaan golaha deegaanka Boosaaso inaan musharaxo ah inaan ka sharaxnahay oo aan ku qanacsanahay inaan ka sharaxnahay seejada Salaaxuddin oo ah xaafadiina
waxaan martiin markii hore inay ka idinka baahay ay sheegteen baahay insha Allah horta nin wadaado ba hadalka igala hadlay wuxuu ilaahay dartiis ballan qaad halkaan uga ballan qaad oo ku dul saaraa horta oo idin kasto oo masharaxa marka wax la sheegayo uu jecel yahay hortiisa wax walba xulay ana fiican wax walba waa qabanaya laakiin hordu dadis ka raacba aniga horta waxa weeye dadtay ka raacmay wixii aan qaban karo qabanaya ilaahay dartiis waxa ay weydiisay wixii aan qaban karo hadan ku guuleysto xubinta xildhibaan xubin xildhibaan niman waa garan karaan intay qaban karo intay qaban karo tabarteedana waa la garan karaa laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay waqtiga keenay in aanu inii soo gudno oo idinku imaadno xaafadihiina oo aanu inu weydiisano codkiina inaana siisaan haddii kale codkiina la'aantiin aanan meelna ku gaari karin taas waxa weeye waa ilaahay mahadis ilaahay waxa hamdina qabta taas waxa weeye xaafadan aan waxaan garanayaa dhowr jeer ilaa saddex jeer afar jeer anagoo shaqada mas-uuliyiinta degmada kaa inay cabashooyin la yimaadeen laakiin cabashooyinkoodaas waa fiirin jiray oo iska ma garanaysaa meel dhexaa ka istaagi jiray laakiin hadda laga bilaabo xaafadda Salaaxuddiin ay ku taallaa jeebka dambe gadaal baan gashanaya waa xaafadda ka soo baxay wixii haddii aan ku soo baxona xubinta xildhibaannimo oo ah Salaaxuddiin ah codkiina horta codkiina may siinaysaan codka way siinaysaan soo maa horta haddaa codkiina ay siisaan xaafadduna aniga waxa weeye wixii igaga beegan waa garanayaa xaafadahana way iga calaamasanaanaysaa dhalinyarada waa garanayaa waa maqlayaa tiina lama sheegin waxa la sheegay amnigii waxa la sheegay nadaafaddii waxa la sheegay iskuulladii waxaa wax ka muhiimsan baa jira haddaanay dhalinyaradu helin sallax ay ku ciyaaraan oo xaafadda ah horumar ma jiro anugu waa garanaya horta waxa weye dhalinyarada muhiim weeye dhalinyaradu inay helaan meel iyo goob ay ku madadaashaan dhalinyaru haddaan rabtaan goob iyo meel aa ku madadaalataan in maantana waxa weeye codka idinkaa marti laydin ka yahay berina idinkaa marti laydin ku noqonaya xataa haddaa maanta maanta inii sheego been berri soo soo iman mayso waa shan sano bere imanaysaa marka been dambe la sheegi maayo ma wax walbana waxay noqonayaan ninku wax qabto maxamed muuse qaal sahal kibel tv boosaaso adeega mushaar bixinta payroll system ee bankiga salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay waqti kugu qaadan lahayd mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqii mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid islamarkaana aad daabacan kartid